wanaagsan ee ugu munaasibsan ee sax ah inay diintooda u fahmaan si ay uga badbaadaan dhibaatooyin badan oo soo food saari kara noloshooda. Waa ka mid tahay dib weyn oo haysata waalidiin badan oo Soomaaliyeed ama Muslimiin ah oo aan xitaa waddankan laftigeeda aan maqalay dhibaataas inay saameyn ku yeelatay wadamo badan oo dibadda ana ay ka dhacday arrintaasi oo saameyn ay waalidiinta iyo qoysaska ku yeelatay. Waxa weeyaan caruurtan baxsanaysa ee gurigii iyo reerkoodii ka tegaysa oo marmarka qaarkood arrintooda ay gaadhayso in ay tagaan wadamo aad uga fog waddanka ay ku nool yihiin markaas oo dagaallo ka soconayaan, dagaallo diimeed ama dagaallo kale, inay wadamada tagaan ay ka qayb qaataan. Dib weynna waxay ku haysaa arrintaasi waalidiintii Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta ahaa. Waa dib aad jirta muddona himinka jirtay, ayna tahay maaragtay bulshada Soomaalidu inay iyadu gaar isu weydiiso sida ay arrintaas wax uga qaban karto iyo mushkiladaasi meelaha ay uga imanayso iyo xalku wuxuu yahay. Haddaan in yar gogol dhiga arrintaas aan ka sheego, waxaan maalin dhaweyto akhriyay websaydyada Soomaalida mid ka mid ah gabadh xildhibaan ah oo laga soo doorto waddanka Sweden baan filayaa golaha deegaanka magaalo ka mid a ku jirta ama ku jiri jirtay ku jiri jirtay ayaa waxay tiri aabo Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Sweden baan filayaa inay tiri waxaa ku dhacday arrin aad iyo aad naxdin u leh. Laba gabdhood uu dhalay oo midna ay tahay 17 jir midna ay tahay 18 jir ayaa la waayey markula. Mudda la doondoonayay arrintii meel walba waa la maray. Aakhirkii waxaa la ogaaday gabdhahaasi inay waddanka ka baxeen Yurub oo dhanna ay dibadda uga baxeen oo ay markii ugu dambeysay marayeen waddanka Turkiga. Odaygii baadi goob uu galay in badan buu arrintii galay wuxuu ogaaday aakhirkii meesha ay gabdho ku sugnaayeen wuu dhoofay uu tegey Turkigu tegey waxa la yidhi gabdhahaagii way dhaafeen Turkiga oo Syria ayay galeen. Syria kaga daba tegey muddu doondoonayay aakhirkii wuu helay gabdhihii meesha ku sugnaayeen. Nimankii gabdhaha haystay oo waaba la guursaday ayaa dhibaata dhex martay iyo raggii isaga waday iyo isagii xabad baa la isku furay. Labadii gabdhood mid ka mid ah xabad baa kaga dhacday adin. Adigu aabihii waa la qabtay, god baa lagu riday meel jeela. Muddo 2 bilood ama 3 bilood ayaa meesha lagu hayay. Wuxuu sheegay in muddadiiba maalintii ama 2 maalmood ama 3 maalmood marka la dhaafaba miil la siinayay cunto ama caano ama roodhi yar ama wax. Dhib badan baa kasoo martay. Aakhirkii wuxuu yidhi ninkii ilaalinayay goor habeennimo ah ayaan qorigii ka dafay, dabeetana waan dabadan u booda waan cararay. Muddo 3 maalmood ayuu wuxuu wareegaleysanayay meel cidlo ah oo kayn ah. Aakhirkii dad Suuriyaan ah ayaa helay, waa la kaxeeyey. Adigu wuu soo baxay, wuxuu kusoo noqday aabihii Sweden. Markii dambe arrintii uu ka waramay ku dhacday iyo dhibaatadii qabsatay ayaa xiriir haddana uu la sameeyey waddankii Syria. Wuu ogaaday haddana gabdhihii meelay degan yihiin. Dhibtaas soo martay aabaha oo aad u adag ayaa haddana waxa la sheegay aabihii inuu dib u noqonayo iminka oo balaankiisa qorshaha iminka ay tahay inuu dib ugu noqdo Syria oo gabdhihiisii uu badi doono mar labaad, diyaarna u yahay xitaa hadduu naftiisa ku waayeyo. Dhibtaasi waa dhib weyn oo jirta. Sidee ayaa xal loogu heli karaa? Doctor Aweys Cumar, haddaan adiga kugu bilaabo bal arrinta is yardu taago yare balade noo taabo. Horta si loo helo xalka un laga hadlaa dhibka meesha ku yimi. Waxaan moodaa qoyska Soomaaliga ayaa dan kusoo noqonaysa. Waa saas. Anigu in baan waxaan ku dhalnay diin Islaam ah oo qurbaarinay. Waa saas. Diintan haysana tii loo soo diray nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan raacnay sunnada siiya kutub qur-aanku waa hal hayaano. Waa saas. Laakiin hadda dadka markaa fasiraya. Fasiraya ha. Hadda noocay rabaan cajada rabaan inta ku geliyaan. Waa saas. Hata intana caawa la dhegaysana BBC idaacadda Soomaali ku baxda. Ha. Oo ma kala diin u dhaha Cabdiqani. Maxay tiri? Waay. saarto fasirtaa waa saas ana saaro fasirtaa haa haa waxaad oran kartaa wariyuhu saas u jeeday waxaas u jeeday haa haa waa aragtida moogtay waa saas marka dadka ilmaha bedelaa leen wax ku sameeya ee u diraa meelaha dagaalka ka dhacaan sida ciraaq ama syria way saan sida ilmaha haa haa u fiirso kumuntiyaasha ugu badan ee la raadsadaa
وكو علمو لمويانك واساس سمعت كمدا هاي صوبتا عد صورتين زمرا واساس ابي كمر قبو الميسي مسيتكو كمر قبو هاي يا شيق وا كمر قبو يورا كمر قبو انت مخو كايا كمر قبو يلا هلا كمر قبو عوني قادو بربح ام باسبور سو غوست وسكب دولو هاي بوليس كبغو سو قرا على ويكا مغيان مغيان او ميرا الكلي هاي وحرر كم مقام ابي والدك مقام مسؤوليه صار والدك هذا حسطان بالكهر ها ويل اوسترينا اي سكو قرحي سيريا وصص وقال له شبيت وصص ابي بعد غور سيس كيس مينتس وصص ارجع ما حفظت هاي عليك الجهاد جوني جهاد واي مسؤول انا قادر انا كوفي الجروب يير انا علم هاي قال وضل صح انا نوت الماما ها ما هي ليس قف صومالي مش رجو ها الميس سو قرحي ها او قرن يعني كيف دهي انا في الجروب ميس ها دكتور هذا انه قرن لاين مشاكل كان يدبتنا دي ودك اني بس ما نقضي وي وين الشيء انت حقيقه حتى هي لما انت كم ضحى هذه سيري عمير السوق قرحي وصص وحافل الجروب والدك والدك اي وصص في الجروب والدك والدك واحد كو ساقدين تو صاروا كو ساقدين نورش الماس نورش ها هذا مرة يجي شلون لحسن توصل بعد هذه إنه قويس الصومالي يكونوا ما يبون إن هذين ولا وراء يلا بها عرضوا دي وحنو جوا سيمينار معنا كا ما يبون وحن كنت كذا مغرب شايف كله ماشي لبوا كذا عين نين مصري أولاد أي حلي يوجوا وابنيا إنتي إن ما حد ماشي الزمان ولا هي قرب إسلام كنت دورا والصومالي قرر هنسي جاتك بعدين عروتي سي مصاري الموضوع قال جار وما ادري مركه وحين اقضي الصومالي لما اويان ولا درس صارت او حام هذا ايموشنال اساس دي انت على شيء بركو قال او دغال انت على هلا العراق بلا سيري انه ما تجي زغبني اساس راح دون سيري اساس هذا بويا هذا بويا مركه وايد كان لو باهي انه قاعد يمشي ماشي حالي عادي وعني حتى ادرس وقت ما سنتي ورا بعد دكتور انا دي ان ارنتاس انه يدو انه انه ولي كادنا مسؤوليته ان Somalida, bulshada Soomaalida. Yaani ururro wacyi gelin ah ama arurta in gaar gareenaya ama in culimada oo kale hadii ay arurtaasi baran lahayd diinta oo sida saxda ay u baran lahayn oo ay fahmi lahayn diintooda sida ay tahay u fahmi lahayn in wax ma laga yaabo in ay arintaasi aanay noqdeen kuwa ugu horeeyay ee tiirka loo jaray la diro. Dibkii jiruu xee in mihi Soomaaliga maxaa gaarsi inuu wadaad karo wadan kale oo la hadlo. Wuxuu arkay waadada Soomaaliya ayaa ka go'an oo firqooyin kala ah qolo shabab raasan qolo aan sulo jamaa raasan qolo mabda kan raasan markii imheer uu wareed haduu qof misaasan galo qolo goono xurunta misaaskan xaqdu galo qolo goono wasaq dhab ahmad xuraasina mid kala jinabi ah muhaadara dhigaysanayaan markii dhibku jiro xataa fiire magaahda aan joonan sida uu maqaad dad baabaxay imheer ku biiray qurbaha tagay meelaha walla wax soo raasay jira ma jira kumoonta soo timid intee fadhiisteen hayri dibtani naaysata haa wasoo socota hawaas hada laba saddex haba habi oo kala bixi doonaan waxaan ka qabanaa wal ma jirto qosas ma jira walaaf haa aba qirtay dhahay ana fil ma jiro qosas ma ka dhibku xukun tan yahay haa tan yaradu waa inay ayagu intooda isma fahmi karta isku luqad oo fahmi karta mugnaagsan qosas inay ilmaha mid baadiyan waa u jeedna waa dinta inay fil groben waa u jeedna xuquuqan karin dhalinyarada dadkan kala ilo baahan la fadhiistaan ee wacyi geliyaan fadhiistaan dariiq sax ah loo baahan yahay ilmaha waa in la fahamsiiyo soo saar hata dadka xirnay inuu dambi ku yahay agar uu janab u galay hata kale ilmahaani waxa mid kale jirta dibtan iyo mushkiladda tan uu u socdo iyo meeshan uu aadayo ma og yahay xaqiiqada rasmiga ah ee ka jirta meeshaas yaani su'aasha ugu badan ee dad badan isweydiiyaan ama sonno noqoto ilmahan yani ama de muslimka ama somaliga ee tagaya illa oo meesha tago xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta meesha uu ku socdo mooga yani marka yani hawshaasi waalidki of course yani waalidintii bulshadi somalida culimadeeni en waa dibaato en taagan en u baahan in xal loo helo ان عبد العزيز هدان ان او غدبو ان انigo aad iyo aad ku mahadinaya dr aways umar ان عبد العزيز maxad maleysa mas'uuliyadeed aad walba saaranta way waxay saarantahay community-ga saarantahay waxay saarantahay dawladda saarantahay waxay saarantahay qoyska saarantahay waa la wada wadaaga way marka aad walba meelba meelbay kaga beegantahay way ان
qoyskay ka soo bilaabataa oo unugan maskaxda laga xadi karo ee macnaha wax kale lagu shubi karo booska banana ee waxa laga shubay waalidkiiba baneeyay een marka unugan lagu soo aasaasiyay diinta islaamka ila tusoo wanaaga diinta islaamtu inay tahay inaynu aynu xishmayno diimaha kale aynu xishmayno dadka kale aynu la deganahay macnaha een tusaale wanaagsan inaad noqoto ha muxuu ahaayay een wanaageedii waa ka hadda marka aad muxuu ahaayay aad ana suuqa aad maraysan kale oo kale dadka een waa hay siba New Zealand iska oo kale taa meesha aan ku hadlayno een sida ay ku salaamayaan sida ay ku soo dhaweynayaan muxuu ahaay waxa kugu beereysaa een adiga wanaagsan marka inaad cunuga fahansiis sidoo aad macnaha dadku macnaha in nabadgelyo lagu la wada noolaado waa muhiim diinta islaamku saasayna faraysa in aniga waligaa ka fiicanahay diinta islaamku si waxaanu ma aqaano laakiin sidda diintu waa diin nabadgelyo ma aha diin cidna lagu dhibaateeyo ma aha ninkii uu isticmaalay inuu cud ku dhibaateeyo waxa weeye waa aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdicasiis een Saddam een waxa tahay in dhalinyaro ah oo marka een arintan aanu ka hadlayno dadka ugu badan ee ay saameyso waa dadka ama da'dada ah ama ka yar weyn ama ka yar yar xaqee ayay dhibtu ka timbaad maraysa yaani saaqidnimadan een waalidiinta ama bulshadeena Soomaaliyeed guud ahaanba ma qaybta ugu weyn ee keentay dhibtana mise dhibaatooyin kale iyo waxyaalo kale oo ku kalifa dhalinyarada inay wadada maraan ba jira inta badan waxa dhibaatooyinka ka imaataa midan hadda Syria kale ama ISIS kale waxa jirta dhalinyaro Iraqi ah ama Syrian ah oo cunuga saaxiib leeyahay way waxa uu sheekeynayaa inuu meesha haduu tago ma taqaana oo jihadayo diinta Islaamku soo dagaalamayo ma taqaana waxa uu kara dhicinaa marka bilkul asagana ha asagana ma baxayo horena inuu jiro in gar inuu garanayo dhalinyaro badan oo ka imaatay qurbaha wadamada Mareykanka ama UK kale oo meesha joogan ay isku Soomaali isla yihiin oo garanayo ma taqaana in muddaas la dulminayo ma taqaana oo dulmiga haduu ka qaado ajir uu leeyahay ma taqaana haduu meesha ku dhintana ma taqaana u janno helayo saasoo kale kara dhicina marka cunugii marka waxaad galaysaa himada marka adduunki wax badan baad soo joogtay marka aakhiradaadii dad bal ka waran ku dhimatay jihad ha level into leey jihad marka waxaan kula tirnaa aniga dhalinyarada jihad wadanka joogtid ba wadanka joogtid haddii mid qaar dadka diinta islaamka bartay oo mid qaar cunugii la galaas ka tahay sa diintaada ugu macaamisha ama ruuxa la shaqeynaysa mataqanaad tusid akhlaaqdaada sida wanaagsan oo ruuxa u lahaleysid amaanada oo kale qofku wax kale ma qadin inaa u geysid mataqana cuntada yar oo laanjiga oo taa la sheer gareysid in sa diinta islaamka mataqana diin ha fiican oo dhaqan jahad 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 gala la fadhida salaad baad tukaneysa salaada waxay ku tahay mataqana ajir oo dadkan ku fiirina waa yaabay marka waxa noqonaysa qof kale wuxuu dareemaa ninkan wuxuu caawiday talo qof kale waxa ku abuureysa marka ma taqaanaa inuu asaga is wax iswaydo yiri yaa ku abuuraday xaqay ka imaatay noloshaada maxay ku saabsan tahay marka dhimatid een xaqay ku dambeyn doonta ninkan wuxuu kaaga dumay intuu ka soo tukaday marka saddam aan madama nin dhalinyaro tahay een dhalinyarada een maartay mushkilad ama arimahaas iyo kale su'aalaha noocaas markay iswaydiinayaan iyaga gudahooda ma ka doodaan mase ku dhiiradaan inay su'aalo noocaas oo arrimaha la xiriira ay waalidkood weydiiyaan tan walba waa sida looga aqlo run yahay haduu ninka iska yara aqli xoogaa laga maskaxda laga xado waa meeshiisa laakiin waxaa fiican in mataqana community inta isku tagaan in dhalinyarada laga wacyigeliyo la yiraahdo nimankan shuyuukhdani idirayo la jihaadka soo gala qof walba janna maanta ka jecel mana adiga maanta hadii lagu yiraa jannada halkaas baa taala waa doonanaysaa waxaa fiican asaga inuu tago uu jannada wax doonto hadii reer buu leeyahay laga yaabo inuu reer leeyahay ilmihiisu wax u baranayo ama uu u shaqeysanayo ilmihii dad kalena uu ku shubaayo mataqana uu leeyahay orda soo jihaadka waxaa fiican marka adiga inaad first of all inaad isfiirisid intaad cunuga wax u diran salaada cunuga aad la soo qaadid inuu cunuga oo kale hooyaa dhashay aba dhalay waxa roo ama ka taqaana inaad taqaana aad fiijirka waalidkiisoo kale mission buu fulinayaa abaa ha kuma ka waxaa fiican
وحاف في عملك بارنتيجا كوميونيتيجا يعني لا صعدان الحرير قصلي روحي للين وين قصلي بذكر أنا كبر الحار كوميونيتي أهان بدنا عملك أرماها سوق لصوب حان وح أقوله الرجاء إنه سمينا وحوي واندفرنا واستفعنا تحسن السبب تيدو وح أي تاي وحنا very vulnerable because بدو حاجة رأينا سوير الرجاء إنه ودي بعطينا سد عملك وين نسكدفعنا مكيل إنه مش وقعنا إنه يوحشيران وحشيريهنا وحقا منا نوامي أدبد ما تنتين إن شاء الله.